شركان وقدومين يا مدحوينها الصومالية يا وحا قيب كاها رئيس الوزراها دالك حمزة عبدي بر رئيس الوزراء كحيقينكا سعال أحمد جامع يحبناها قلها وزيرها حكومة فدرال الصومالية وبدي سوحا ذرا شركان حساسيقا إمانتا وشير قدومين يا مدحوينها الصومالية حصن شيخ محمود شركان يا نقضي كي وقوها دالغين تبضنا مانتا وشعبك الصومالي دي اندها يكوة دهيان كدي مركي يكور هلان انو شير قدومين يا مدحوينها الصومالية حصن شيخ محمود حصن شيخ محمود ويكاقو آن تايد دقال كاعتان دولدي سوى يكولا جيرتو دقال مياشا أوروكا للشباب أيانا شركان انتي وقدومين يقلاها وزيرا دا حكومة دا فدرالك الصومالية وحوكلاها اللي كاعدون كاشعابي كاسعون يقوداها دالكي دوركا مهيم كاي دولد دا فدرالك الصومالية اللو قبا هيا هيني كاقادتو دقال دا كاسعون يقوداها دالكا ديلكا شيق علي الدارة وهاتان صاشا عبحاي وكمي دها قدبادي حساسي غاي ما انت ديرد اللقو صاري شركة قلاها وزيرا دا وشير قدومين يمدحوينها الصومالية حسن شيخ محمود شركان ايا انتي سبدان سيدا هردع ورقا يغا نذي كووشاق نبوحا دي رد لغو ساري كعضون كاكسعون يقداها الدلكا الوغلد داقا لما يدقا لما ياشا اروكا للشباب يا براه كجرا غيبا كامي داق قبلا دا الدلكا مدحويني حسن شيخ محمود ايا حوغا مهيمة كدقا يستيحو بنا حكومة دا شمريد فدرال كالصومالي وهقامين يرز الوزارة حمزة عبدي بر كوا وكوا دان حالا داها قودة الدلكا وحيابا حكومة دا وقب صامي تانية مركي لما قعبر رز الوزارة الدلكا حمزة عبدي بر يولا حلي كان هوري لدى ولد مدحويني حسن شيخ محمود سيدا لو دردر قلين كرو مدحوينها الصومالية حسن شيخ محمود يا فريح حكومة دا إن لدردر قليها ولا هوري لدى ولد فدرال كالصومالية بل سها تنمهمة دا وقوين لصيو دقال كاكدن كال الشباب وحونا مدحوينها الصومالية اللو دا يحبناها قلاها وزيرا دا عيو هقامين يريز الوزارة حمزة عبدي بر إن دوان وقاري دونو قباها دقال كو كسعون يسيو دي رقل يعيد مدى حوق الدلك الصوماليات يددك الدقان كي لدى قال لما أوروكا الشباب قلها وزيرة حكومة الصومالية مدحوينها الصومالية يا صدوية دوغة قريدة شغال الدارة او قريو دي داوح كسو قريد دقال كي كدعي الغوح لو كترسن قبل كهيران sidoo kale waxa shirkan laga soo saaray go'aan xasaasi ah oo ku aadan sida loo wajahayo xaaladda adag ee haatan ka jirta gudaha dalka gaar ahaan dagaalka ururka al-shabaab golaha wasiirada ayaa todobaadkii ugu dambeeyay kulamadooda diirada ku saaray dagaalka ka dhanka ururka al-shabaab iyadoo warbixinno xasaasi ah ka dhageysanayay wasiirada amniga iyo gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Soomaaliya ayaa haatan ku jirta xaalad cakiran oo dhanka amniga siba dagaalka al-shabaab iyo xaaladda bini'aadanimo oo ka dhashay abaaraha ka jira koonfurta iyo bartamaha dalka wararka laga helay gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqyo culus oo ku aadan dagaalka Al-Shabaab laga dareemay gobolkaasi gaar ahaan degmada Cadalla ku taala dhanka xeebta ee Shabeellaha Dhexe ciidamada ka tirsan kumandooska Danab iyo Gorgor ayaa xalay ka baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kuwaas oo ku biiray abaabulka ka socda degmada Cadalle oo horey u joogeen ciidamada ka tirsan militaryga Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya gaar ahaan kuwa ka soo jeeda deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe sida ay ogaatay sirta media ciidamada Gorgor iyo Danab ee gaaray degmada Cadalle ayaa wateey gadiidka dagaalka oo farabadan iyagoona saldhig ka dhigtay degmada Cadalle halkaas oo laga bilaabi doono gulufka dhana ururka al-shabaab oo wali ku sugan qayb ka mid ah gobolkaasi wararka soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isna ku sii jeedo Cadalle si uu dhiirigeliyo ciidamada halkaasi ku sugan oo xogaha qaar ay sheegayaan in madaxtooyada laga dhigi doono halkaasi oo guud ahaan dawladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isaga guri doonto gobolka Banaadir halkaasina madaxtooyada Soomaaliya laga dhigi doono hadii al-shabaab laga xoreeyo gudahan gobolka Shabeellaha Dhexe Cadalla ayaa la ciriciraysa ciidamadii ugu badnaa kuwaas oo u diyaar garoobaya howlgalka ka dhana ururka Al-Shabaab waxna duulaankan uu ka bilaaban doonaa deegaanka masaajidka Cali Guduud oo haatan ay ku sugan yihiin dagaalyahanka ka tirsan ururka Al-Shabaab madaxweynaha dowlad goboladka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa boqodiyay kacdoonka ka soconaya gudaha dalka ee lagu la dagaalamaya Al-Shabaab isla markaana dadka shacabka iskaga xoreenayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab waxaan halkan baaq uga diraya dadka Soomaaliyeed ee hadda bilaabinaya iska saaran cadawga inay sii xoojiyaan la iskuuna tago ayuu yiri madaxweynaha Puntland madaxweynaha Puntland ayaa yiri nabadgelyadeena inaan ilaashano horumarkeena inaan ka shaqeysano dalka inaan u soo jeesano gacan amnigiisa inaan uga shaqeyno gacan horumarkiisa uga shaqeyno annagoo wada jirno isku duuban waa muhiim
maxaa yeelay xaaladda dalku marayo waa xaalad adag oo u baahan midnimada iyo isku duubnida in la xoojiyo. Madaxweyne Dani ayaa ka tacsiyay dadkii ku dhintay weeraradii Al-Shabaab ay ka fuliyeen gobolka Hiiraan, isagoona ugu baaqay qabaa'ilada Soomaalida ee dega gobolka Hiiraan inay u midoobaan dagaalka ka dhankay Al-Shabaab ee haatan sida rasmiga uga soconaya oo gobolkaasi Hiiraan. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa looga yeeray hoggaanka nisay booliiska gobolka Hiiraan oo uu guddoomiyaha gobolkaasi ku eedeeyay inay ka gaabiyeen howlihii loo igmaday ku aadanaa xaqiijinta amniga magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, oo saddexdii bishan ay ka dhaceen weeraro khasaare dhaliyay oo halkaasi ka fuliyeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan Isaaq Cali Cabdulle uu soo garay magaalada Muqdisho oo ay dowladda ugu yeertay inuu si degdeg ku yimaado, iyadoo taliyaha Nisa Colaad Dalabey uusan weli soo gaarin magaalada Muqdisho. Lama oga tallaabada xigta oo ay dowladda Soomaaliya ka qaadi doonto labadan mas-uul ee magaalada Muqdisho looga wacay si lagula xisaabtamo qaraxyadii waaweynaa ee ka dhacay magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana qaraxyadaasi ku dhintay ku dhawaad 30 ruux oo isugu jira mas-uuliyiin iyo dad shacab ah, iyadoo dhaawacuna uu kor u dhaafayo 60 ruux. Shalay ayaa ahayd markii guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayto Cismaan uu ku baaqay in si degdeg ah lagula xisaabtamo labadaasi mas-uul oo ku eedeeyay inay dayaceen amniga magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudahan daawadayaal, intaasi ayaan ku soo afmeeraya warkii ka daawanaysay Janaalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo. Media. Adigo.